wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta markii ugu horeysay kormeer shaqo ku tagay isbitaalka hooyadii dhallaanka ee SOS oo ka mid ah isbitaalada danta guud ee sida maalinlaha ah ugu adeega bulshada kuwooda ugu nugul. Wasiir Cali Xaaji ayaa waxaa isbitaalka SOS kusoo dhaweeyey agaasimaha isbitaalka, wuxuuna intaa kadib kormeeray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitaalka, isagoo warbixin ka dhigaysay maamulka iyo howlwadeennada oo u sharaxay adeegyada ay bulshada u qabtaan. Kormeerka kadib, agaasimaha guud ee SOS Cabdiqaadir Dhaqane ayaa wasiirka la wadaagay inay si maalinlaha u bixiyaan adeeg buuxa oo lacag la'aana. Isbitaalkan koodii hore waxaa loo aasaasay MCH oo hooyadii dhallaanka kaliya ah oo xilligii Siyaad Barre dowladda nabadda markay ahayd. Qabti markay dhacday kadib wuxuu isku bedelay isbitaal buuxo oo dhammaystiran, taariikh dheerna uu leeyahay. Intaasoo wadci oo kala duwan oo waddanka soo maray, hal maalin isbitaalka lama xirin, maalin walba habeenii maalin saas buu usoo shaqeeyaa. Maanta sharaf weyn ay noo tahay inaan soo booqatay isbitaalka. Waxaa kaloo ku dhex yaalo college lagu tababaro kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka, oo asna aan soo aasaasnay sanadii 2002 markay ahayd dowladdii Carte. Marka waxaa kaloo jirto bukaanka halkan yimaado waxaan ugu adeegnaa si bilaash ah oo dhammaystiran, adeeg buuxana waan bixinaa oo iskugu jira primary iyo secondary health care. Bukaan markii laga sheekeeyo, bukaanka waxaan qaabilnaa waa caruur iyo haween oo kaliya, hooyada iyo dhallaanka oo kaliya. Isbitaalka annaga waxaan u aragnaa inuu yahay isbitaal heer qaran ah oo national level ah. Bukaanka noo yimaado ilaa waxay ka kala yimaadaan Awdal, ilaa waxay ka kala yimaadaan Laascaano, ilaa waxay ka kala yimaadaan geeska gees ee Soomaaliya. Waxaan wasaaraddaada ka codsanaynaa, si buuxda uga codsanaynaa in isbitaalada publica ah oo dowladda u diiwaansan nalagu daro. Hadda waaba ku jirnaa si dadban, laakiin si toos ah inaan u galnaa rabnaa insha Allah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay inay bahda soo sayaan shaqo hufan oo lagu ammaano ka wasaarad ahaan ay garab istaagi doonaan lana shaqeyn doonaan. Dowladdeena hadda way soo laabatay, adeegyadii bulshada u haysana qeyb badan oo ka mid ah way soo laabanayaan, laakiin weli muxuu ahaa shaqada ay hayso SOS ilaa si buuxda dowladda ay caafimaadka dalka oo dhan inay gacanta ku dhigto, maalgelis u awoodayso, weli waan sii taageeraynaa shaqada ay hayso SOS inay sii hayso. Waxaana u aqoonsannahay, aan ku heshiinay inaan u aqoonsanno istaalada ay gacanta ku hayso, istaalo publica inay yihiin, inaan u aqoonsanno dowladdana maamuladeeda wakiil ay ugu yihiin. Insha Allahu tacaala waxyi garab ah oo ay noogu baahan yihiin waa siin doonaa. Waxay noolamid yihiin istaalada Banaadir iyo Martiin ee wasaaradda gacanta ku hayso, ay istaaladaas noolamid yihiin. Wax alla wixii aan garab istaag ah oo aan ku biirin karnana waa ku biirinaynaa. Waana sii wada shaqayn doonaa, wada shaqaynteenana waa sii xoojin doonaa. Waxay taas dan u tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ayaan u mahad celinayaa hay-adda SOS iyo maamulayaasha isbitaalka iyo xaruntan. Waan u mahad celinayaa dadaalka iyo shaqada wanaagsan ay hayaan. Ma aha keliya inay ka shaqeeyaan caafimaadka iyo xanaaneynta caruurta, waxay ka shaqeeyaan sidoo kale waxbarashada. Waan ognahay kalkaaliyaal xirfad leh inay soo saaraan, aan ognahay oo iskuul kalkaaliyaasha lagu soo saaro oo ka furan yahay halkan. Ayadana sidoo kale wada shaqeyn ayaan ka leenahay, curriculum wadajir ayaan hadda develop garaynay oo dhammaan xarumaha lagu tababaro umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha laga wada hirgelin doono. Marka aad baa u mahadsantihiin shaqada ahaysaan, halkaas ka sii wada, annagana waa idin garab taaganahay. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.